tababarkan oo lagu wado inuu socdo muddo 5 maalin ah ayaa lagu baran doonaa hanaanka isku dhafka maareynta qeyraadka biyaha Soomaaliya iyadoo ay ka qayb galeen aqoonyahanno ku takhasusay qorshaha isku dhafka maareynta qeyraadka biyaha mas'uuliyiin ka socday wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada ardayda jaamacadda ee barta kuliyadda tamarta iyo qeyraadka biyaha iyo wasaarada kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu horeyn ayaa waxa kulankan ka hadlay faahfaahiyeena ujeedada aqoon isweydaarsigan agaasimaha waaxda cabirka iyo saadaasha biyaha wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Xasan tababarkan wuxuu maanta bilowday wuxuu soconayaa shanbari wuxuuna ku saabsan yahay hanaanka isku dhafka maareynta khayraadka biyaha oo loo qabtay in ay ka faa'iideystaan dhammaan institutionada ku hawlan arrimaha maareynta biyaha oo ugu horeeyaan wasaaradaha heer federaal iyo heer state ee arrimaha biyaha ka shaqeeya iyo wasaaradaha kale oo la bahoobay maareynta biyaha ay ka mid yihiin beeraha deegaanka xoolaha iyo humanitarianka qorsheynta iyo ada wasaaradaha kale waxaa kaloo tobarkan ka faa'iideysan doona shanta bari soo socota jaamacadaha ardada waliba kuliyadaha dhigta geology-ga iyo kuliyadaha kale oo qusay arrimaha biyaha hay'adaha gaarka loo leeyahay oo sida private sector iyo biyaha ka shaqeeya shanta bari soo socotana wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha kala duwan ee maareynta biyaha haday tahay isticmaalka biyaha haday tahay saadaasha biyaha haday tahay maareynta biyaha oogada sare iyo oogada hoose shanta bari waxaan rajaynaynaa in uu laga helo fikrad kooban habka maareynta biyaha oo dhammaan dadkaas oo ka shaqeeya institutionada kala duwan ay ula noqdaan xafiisyada ay ka yimaadeen xafiisyada ay ka shaqeeyaan wasiir dowladaha wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Shukri Maxamuud Afrax oo furtay tababarkan ayaa kula dardaarantay dadka ka qaybgalaya in ay ka faa'iideystaan cilmigan ay bixinayaan aqoonyahannada bartay hanaanka isku dhafka khayraadka biyaha haddaanan baran marka maareynta biyaha ama sida markay ku soo maraan loo xanaaneysto waxba kuuma tarays waxa ka hadlayno annaga ilaahay baa bii'adda abuuray roobab buu abuuray wuxuu sameeyey togag wuxuu sameeyey buuro adduunka waxay gaareen inay ka faa'iideystaan biyihii markay soo dhibcaanba meeshii lagu hayn lahaa oo inta uusan roobku imaanin ay ummaddu uga faa'iidi lahayd in loo sameeyo weli maanaan gaarin maba aanan samaysan maba u nihinba diyaar marka waxaad moodaa hadda wasaaraddeedu waxa ugu badan oo aan ka shaqeyno aan xoogga saarno see biyo qabadyo loo samayn lahaa see ceelo loo qodi lahaa see kuwa naga khasaaraya annaga sanadkii laba jeer ama saddex jeer waxaa nagu dhaca fatahaad iyo abaar fatahaad iyo abaar wax u dhexeeya ma qabno haddii biyaha soo fatahaya aan meel aan ku xiranno oo aan ku aruursanno oo xoolaha ku waraabsanno oo beeraha ku waraabsanno aan haysanno naguma dhacdeen guryahana nagama dudumiyeen xoolaha nagama qaadeen beeraha iyo dalagga nagama qaadeen ciidda fertile-ka ah oo wax lagu beerto nagama qaadeen biyuhu haddii siyaasaddii lagu celin lahaa ama meel loogu samayn lahaa islamarkaasna hadhow dib looga faa'iideysan lahaa aan diyaarsano aan samayno biyaha maareyntoodu waxay ka bilowdaan qofka shaqsiga ah waxay ka bilowdaan guriga maxamed jowhar jubaland tv muqdisho